السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام صاحبتي مركز انتم كيف تكونوا حان ان الله وحان دوازا اهي ما انت فيديو انت دك واه سامودو هوسك سو اركتنا سلمى ام باي باي اسم الربا باي باي دي سو دواتي انا سفر كيدنا ساعدوا لي غدمنا ولا اهي مركز ساو جادين كليغي اسودو سيدو كل غراب اسرنا ام تاكسي اسرنا اهي مركو حانو بلن اه بحول مركي ان جوكسون سيدو كل كلي دك دك واه دك دك دي تاهن وا اوكتي معنا واه او خله وا يار يار او انجو ان فانت مركو حد كيك ارادينا كيك ان جوكسون ديغا سيدو كلنا حدين دو واه ول ارادينا دودو kaligeen wa socda wa ogahay wa daaha marka inaan daahna mar wax walba kiskis aayo san vanteen nala socdo thank you kuma banana white slice only yeah one cake only one hole yeah 8:01 PM oo wada banti wax walba enjoy anka dhimi siyaam thank you kuleya adigana garabka ah macnaheedu geesi san vanteen wax wayna badan garabka khaateen hadda macnaheedu wax walba diyaar yahay san ma soo wadeen enjoy kuleya san vanteen enjoy imid kalena waa tusaa dadku wax ma soo diyaar san vanteen arka joya wala somo doya kile ken wanak anu bal camera ala ifa bisen nawon only cameraman nawon only nas nawon only izip nawon only joya ta yes ahe marki imado wala ken anu bal guys get the workers enjoy Jangan lupa like, share, dan subscribe.
ugu dambeyntii saa ujeedaan wax walba enjoyas ku dhamaadi sidoo kale maanta waxaan u hoolanahay ama waxaan inta usoo istaagin dhammaanteen tim enjoy ahaan isku xilqaanay wax waaye walaashiin salmina jeclay maadaama safar ay tahay in bye bye aan ahno sidoo kale qofka waa ogtihiin markii safar yahay wax walba ha qaadato ama si walba xaalad ha u jirto masti waxaa ah in baabay la dhaho marka anagana salmina jeclay waxa waaye meel weyn ay noogu taalaa marka kolley haddii xaflad bye bye a arkuysiin macnaheeda wax waaye saacadaha soo socda ama saacadaha soo saaran inay safar tahay usoo duceey insha allah kolle marka sheekada inaan dheereer ma rabno kolley microfon anoo saa u dulmaray dadka dhan hal hadal aa raba inay dhahaan bye bye safar salaama sidoo kale walaashi waxaan leenahay safar khayr qaba ilaahay dee wadada ha kaaga dhiga hooyiya aabe samahay yes hey adigan I wanna say best of luck to your journey you have to talk Somali okay bye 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 assalamu alaikum hey enjoy habad enjoy bakhara maxaa aan ma yahay ani kana wax la yahay I was talking to you waxaan ku leeyahay safar salaama walaashi qaali salaama degan enjoy horta khair aamus aad markaa hadlaa walaashanin salma waxaan ku leynaa waan ku jecelnahay weligeena ku jeclaan doonaa meesha tigtin nabad ku noolow safar salaama soo noqo adoo nabada marka hore horta anigoo aad uga xumi inay walaashayga tagto inayla joogtaan jeclaa laakiin hadday noqon weyday waxaan ku leeyahay safarkaagu ilaahay mid dhib yar ha kaaga dhigo dadka aabiyo hooyo adoo nabad qaba dhulkaagii hooyo kadeg waxaan ku leeyahay hargeyso dhanna laabta iigil iyo dhunko gebigooda waa salmal jeclee waan jeclayn bas laakiin waa naga tugo saaxan le safar salaama ilaahay meesha tegaysid nabad ha kaaga dhigo salaan waxaa usii dhiibana igu salaal wadankiina xaleena hort safarkaaga ilaahay horta si nabada ilaah kuu geeyo ilaahay habar iyo oyana aad iyo aad waxaan leeyahay safar salaama dhulku taaka taako qoraxdu dalaalnimo marka dhammaanteen haddii safar salaama aan dirni hal qof aa dhiman qof kalena qof kale maaha iida waaye sidoo kale kulley hadalkeeda waa isugu omlayna hay salma horta aada u mahadsantii dhammaan asxaabta halka wada joogta waan idiin wada mahad celinayaa dhammaantiin sida quruxda badan ay iisii sabootinaysaan horta ma jeclayn ani inaan idinka tago laakiin waqtiga dhammaada awgii iyo dhibaatoo yaroo jira awgii ayaan malaysiya ugu tegaya marka insha allah kolley ma kala dheeraanayno markasta qalbiyada iskala joogaynaa markastana waa soo wada xidhiidhanaa sida asxaabta youtube-ka nagala socotaama ay uga xumaadeen kala tagayga sidaas sideedaan anigu baxnahay laakiin qalbiyada ka wada joognaa insha allah meel ma kale aadayno waana usoo xiisi doonaa insha allahugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynaa kulley
een waxii hadal ay waldamay een kulli waxa umaleena hal qof ah soo riixoyo qofkan qof kale ma safinayay halka badigana een ma sha Allah tabaarak Allah horta aniga walaashin inay naga tagtorto ku xumaan laakiin waxa waa wixii akhora ma faante waxa waa adduunka aniga baa socda laakiin maaya injoo saxdaano laakiin insha Allah safar kaasan jacaylaysa doona inay saaragno yes marka insha Allah kulli een qofka safar ay baa ogtihiin een wax walba ama xaalad walba jirto waxa een waajibnu weey anaga in injoo aan ka dhigno marka insha Allah video marabna saas ku dheeraan waxa ku dheeraan aan leenahay kuma sitii madan muqaalka dhameystay muqaalka muqaalka inta ku xiriira bash bashay barwaaqad insha Allah bye bye